بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وحان كنا احترني تفاصيشي قاعدة دي اليقين لا يزول بالشك، قاعدة دا تفاصيشي هذا يقول احترني حيوان كاركود مركا ينو أصل كود الشيخ تلمامه حاو أصل أيو بلاوي وحين يلي بيا يوغا إيو دلكا إيو دركا إيو دغحيان فإيو أصل وحاو أين طاهرهين وحي نجاس لده يا مركا وإن دليل له حلوي معنا خاصو مركا سيوضا وحيو والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل فافهم هداك الله ما يمل والأصل سيدا أصلك في الأبضاع أبضاع ذا فروج تأصلك كوة واللحوم يهلبه والنفس هي النفط لحي ذا أصل كوة والأموال هي حول يوه نفط هي حولها صول للمعصوم روح لإلالي أسقنا ذي انت وحا أصل كوضة تحريمها حرمي دوضة وأصل حتى يجيء إلى أيماده الحل حلالين إلى إتماد أما كي حلالين إلى لهلو ففهم فهم بوكو يلي سيدا أفهم مسألة ده هداك الله الله كوهنونية واحد فهمتها ما شيغا يمل اللي يريني شيغا سال لو يريني اللي وشيغا يفهم بوكو يلي كوي هوري ونصو شيغا ما دابو يلي أصل وحاوه حلال نمضة مهارة أصل وحا وحا عكسية وحيابها فاركونا وحا أصل وحا حرام نمضة وحيبها حران وضع يصلوا تهي وحين أقول مثالية مثلا الأبضاع أبضاع ده وحل إلى هذا بمعنى وطء النساء يعني وقال مضى قال مضى الرجل يضمر كالأحمر أي وحل إلى هذا الأبضاع تصل لقوله بمعنى فروج توا أصل وحوه حرام بأصله طيب ويقين إن لهله والنكاح صحيح لهنا اما ملك اليمين والضون الضون من رسمي والضون النقطي ممكن اسلامتنا مع خوينتنا النقطي ان الهرم وهي سكل فروج تكما بنانانس معناها الدين اللي لهذا مثلا اصل وحاوا قلمدا رجي دمر كدخمرت اي اصل كده هو حرام وحي كو بنانان كرتا ان يقين بي كو بنانان كرتا وان الهرم عقد الصحيحه أما وحي اللمدة ومثل الملك اليمين هذه اللي شكيه قولي السيدة هذا عقدقا ما أصحي نسا ما أصحي وحنا هنا الأصل في الأبضاع التحريم هو السيدة صدرادت أصل كي يقين تهابا لتشوغا وحلقة شكيه أصل كان ماشا ما كبحيو عقدي حلالي ملح لي مسلمه لين مر هذه شكي وكترون يقين لهين أصل كي هرال الحكشنين حلاله وإن له سبب رسمي ولهبه وحلالي فاسم معنا هذيك لو حي باقي كوهانسة حرام نمدي باقي كوهانسة مركا أبضاع هذا أصل كواسي أسمع له وحكستو مركا يعني وحوي عقود انت مثلا إيو وحن عن دليل كله هيني نوردن لقمة بنا يسنكر فروج تلقمة بنا يسنكر فاس دردد معنا وحوي مركا يدوذي يعني علم هذا قاركود مسائشا مثلا شروط ايو اركان تمهرك ايو مركي كهل ليا قول ايها الديدن بادلشان اي قاعدة ده فوح اليه نمي هو حان اسلقه بين اصل اينا او اهيد قل مضى اينا حرام اوحي تاوان اسلقه بين دليل كاعد كنتين كمان نانقن عن ونمقن عن ساس ترادد اصل كي وحان كي وقبح كرنا وح رسمي اينا كنتان او كتوسية إنه فرج جاني بنانا ذي، أما لو ذا نروح هنا يسوب بنانا ذي، سوتشي أصلكم مركز داس في معنا. طيب،
waa kaan soo marnay iyadana, yani maalan hadduu ka shakiyo ninkani haweentan ma guursaday mise ma guursanay, waxaan leenahay ma guursanay. Limaada? لأن الأصل في الأشياء نحن لا الأصل في الأبضاع التحريم حاله بي ويقين هاي إن هذا قبن ديبو حاكتي ميضو شكي كاقلي ما قرستي مساء ماذا قرسن ماذا قرسن نوح تصمعنا. طيب واللحومه البهاء يا الله ماذا يقول أصل يقنا تحريم باوة إلى حل قال الله بصده البهاء وحكوضة نافكو مركو نولي هاي oo hilibku saaran yahay hilibka saaran asal waxa uu ah hilibkaasi inuu xaram yahay oo la cuni karin ila sabab loo helo lagu baneeyo baneeyo oo muxuu noqon karaa gowrac sharci ah. Haddii laga shakiyo shaygan gowrac sharci ma la gowracay mise lama gowracin, waxaan odhanaynaa lama gowracin sooma saasaa la qalibaya. Limaada? Lianna alaslu fi luxuum atxriim waay asalka hilbaha waa inay xaram yihiin. Waxaad ku garatay asalku inuu sidaas yahay, neefka isagoo nool wixii laga soo gooyo waxa xubnihiisa qaar ka mid a lasoo jaro isagoo naftu ku jirto weli nool waa xaram, sida xadiiska nabigu ku cadiyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka asalka hilibku neefkiisa xadaa iska leh, milkigiisiina adigaa leh, manaafacaadkiisa adaa intifaacsanaya, adaa raranaya, adaa caanihiisi maalaya, waa lagu ogolay. Laakiin markay hilib timaado alaslu fi luxuum atxriim baa la istaagay. Sababtii banayn lahayd oo gowrac ahayd haddii la helo ahlan wasahlan, haddii la waayo ama shaki galo waa laga tegaya marka xaggaa lagu tirinay. Ayb taana waa taas. Saas daraadeed waxaa la yidhahda haddii neefkan hilibkiisa laba sabab ay ku kulmaan, sabab banaynaya iyo sabab diidaya, hadday ku kulmaan waxaa la xoojinayaa sababka diiday. Masalan waxa weeye ugaadhana waa dhacdaa, xoolahana waa dhacdaa. Neefkii masalan waxaa lagu ganay ilan xoolaha markay cararaan oo kale, masalan geel oo kale markuu cararo waxaa lagu gani karaa leeb iyo sida ugaadho kale loo dhaqma, sida xadiiska nabiga kusugan sallallahu calayhi wasallam. Bismillaahi baa la odhanaya markaasi leebka lagu tuuray ama xabadaba lagu tuuray sida culimada qaarkood qabaan. Bismillaahi haddii la yidhi leebkii ku dhacay, leebkii neefkii uu dilo waa la cunay, lana xukum ugaadh buu markaasu kala qaatay soo jeed. Marka masalan haddii lays yidhaahdo leebku wuu sunaysnaa, masalan neefkii ma waxaa dila leebka mise suntii baa dishay baa lasu yidhi. Hadday suntu dishayna bakti buu noqonayaa sooma. Hadduu leebku is ahaantiisa u dilayna wuxuu noqonayaa marka yani waxa weeye neef gowracan buu markaa noqonaya, hilibkiisu uu xalaal yuhu noqonaya. Labadaasaa ishaysta marka leeb sumaysan baa ku dhacay ama xabad sumaysan baa ku dhacday, ma suntii baa dishay mise waxaa dilay leebkaa dilay. Labada sabab midna waa mubiix, midna waa maanic, midna waa diidan yahay, midna waa ogolaanaya, waa banaynaya. Kee baa la xoojinaya marka? Ya kan diidaya la xoojinaya. Limaada? Laanna asalkii baa wuxuu ahaa alaslu fi luxuum atxriim baa qaacidadaasaa xoojinaysa marka, qaacidadaasaa xoojinaysa. Waxaa laga mid a matalan ugaadhii, ugaadhii markaad ku gantay leebkii ama xabadii ku gantay wuu ku dhacay. Ugaadhii leebkii ma istaajinini iyadoo dhaawacii qabtay carartay, waad daba gashay oo waad raad qaaday oo waad ka daba tagtay oo waxaad ugu tagtay iyada oo matalan ku dhacday, biyo ku dhex dhacday oo dhimatay. Waxaad ka shakiday marka ma leebkaagii baa dilay mise biyahan dambe ku dhex dhacday baa dilay, marka ma bakti baa mise waa la cuni kara? Waa bakti waay. Limaada? Lianna alasl fi luxuum atxriim. Sababtii dambe ee neefku ku dhintayna ama ugaadho ku dhimatayna waa laga shakiyey, ma cadda sooma, saas weya. Waa ka nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh masalan eygaagii baad ugaadhii ku dirtay, eygaagii ugaadhii buu eriyaday, eygaagiio waxaad u tagtay ugaadhii intuu dilay dul taagan, laakiin ey kala la joogta waxaad garan weyday marka ma eygaagii baa qabtay mise kuwanaa qabtay mise way isla qabteen, maxaad odhanaysaa marka? Ya ma la cuni karo, waa bakti marka. Kaagu hadduu dilo oo bismillaahi intaad ku dirto eygaagu uu qabto oo uu saa ku dhinto waa qalan,
لأن أي قبشتي سجورة وأقعد أحكام تأقعد دوا قرآنك إلى كل شيء سبحانه وتعالى عزيز النبي نوى أقصد أنت مركو تجدد وحويان هيلبك هيلبية ذا أصل وحاقوا خاصة المركي نفك ينول أما أقعد ينول هيلبك كويه له أصل وحاقوا إنه حرامي هدي اللي قش كيو هيلبكني يعني جورع شرعي ممرين مثل ممرين وحاول الرجح يا إنه سن جورع شرعي ممرين إلى اللي هلو وحعب أو كتوصية إن صوبتي بنيني سو جورع شرعية إن له لي إلى اللي جه لي أصل هو إنه حرام صلصي معنا طيب قاعدة وحلم إذا سيدو كليتون نفط بني آدم كأي حوليس حولها إيا نفطة سو إسكالي هي روح معصومة روح معصومة أنا وحلقة وضا ضدك والله قارن النفطو دي لي قدوة بنيه وقالك حربك دقالك نقولك المسلمين دقالك لك قارنة ليقود إيا نفطو دوبة ومعصوم وشرع دوة إلاليسي ومسلمك روح الذمي قاه المسلمين تعادي قلت شري مثلا دولة الإسلام كوهسنون رعية دولة الإسلام كترس قلبها هذه والذمي روح معاهد قاه المسلمين تو أي بلنقلي بلنسية بلنقوي من ودن كوه مستأمنك لأمان قلي مثلا سومتشيد أما سفارات بوتشوغا أما إرقيوي أما أرموئين سومتشيد يعني كل قوة وحي إسوغوه سيمانا يان معصوم بيسوغي ماني معصوم كوحل إسوغي هذا مؤمنك ذمك معاهدك مستأمنك إن تصدب وحي إسوغي سيمانا يان معصوم بيسوغي نفط مركا معصومك هي حولها معصومك أصل وحقوقه التحريم بأصله هذي أتكشف كده روحا بالكيس مكوبا نايا مسكوما بنانا أصل كيف الله فيرني أصل كوحو أها قال معاهدة هدو قال معاهدة أها عهد جيسي متشبي مسي متشبين هذي اللي قشكيو محل الرجحية إنه سوولي تشبين بالرجحية سأصدر دي دوسن لي جيسو بنانا قال كي مستأمن كهاي دولد أمان زيسي haddii laga shakiyo sabab dhigiisi banaynayo xoolahiisi banaynayo malayi min salaama iimaan waxa la oranayaa al aslu fil anfus wal amwal lil ma'sum at tahrim kasal istaage wa in yaqin lugu banaysto ruux muslimka dhigiisi iska badhaafay xoolahiis ruux muslimka iska badhaaf hatta gaaladaas ki xarbiga ah ee dagaalka aan muslimiintu isla xilansadeen mooyi an waacda kale tii gaalada oo dhan yaani wax wax dhigoodii xoolahoodu wax la mid ah ruux muslimka kiiso kale la mid saas marka loo ilaalinayo macna wax walba xifdinay tayib marka sidaas weeyaan yaani mar hadiiba aan lahaynin wax xalaaleeyo oo sababti uu ku xalaaloobay ama daliilki xalaaleeyay in la helo mooyey asalku waa inuu xaram asalku muxuu ku rajaxay marka markii ay meesha timaado ma sidana mise waa sidan shayga waa inaad asalkiisa fiirso saasay ku afaxaysa ta kale haddii isqabtaan laba ruuxo midna uu leeyahay waa sidan midna waa sidan mar walba waxa xoog badan ruuxi asal ku fadhiyay saas oo sheeg haddii aad midalan ruuxna yiraahdo ordinkan balankiisi waa jabay gaalka ubitaali naftiisi dhigiis waa banaay ninna uu yiraahdo ma jabin balantiisi dhigiisi naftiisuna ma banaana waxa daliil looga baahan yahay kuma ruuxa oranaya wuu jabay ee dhigiisi naftiisa ku socda روح لكن ما تشابين لأصل كيبو فرديا سوما جيد ذميك أصل كيبو فرديا روح مسلم كحوليه سا هي النفتي سا روح لهل بدباديو أصل كيبو فرديا روح إلى هذا ما يوا بنانسا هاي أصل كيبو كبح سقال دوني يا مركز صوتو كبح إنو شاقو مثلا وإنو يراد روح مسلم كوارد دوبي ساس دردد بوليقي سي حوليس كبناناناي وإنو عبا يسيدو كردو سوما جيد وإن مثلا ninkii ruuxi wuxuu ku dhacay mesela isagoo guur hore u horeeyay buu zinaystay soo marka naftiisu ma banaanayso waa la dilinayaa marka moqti ha waa inay caddaato cadeyn noocaas oo kale la keeno mucaahadkii sidoo kale tawataan sheegna macna mesela naftiisa iyo xoolihiisu ma banaanayn laakiin waxaa timid inuu xoolihii dad buu xoolo ka qaatay dad buu xoolo ka deynsaday mesela xoolihii uu deynsaday buu gudi waayay inuu deynsado xoolihii uu deynsaday buu gudi waayay waana cabaasay xoolo deyna in lagu lahaa oo uu gudi la'yay ma laga qaaday mise laga qaadmay al aslu fil amwali at tahrim wa laakiin daliil cad baad haynaa oo lagu banaysan karo xoolahan in laga qaado
xoolihiisa sakadii baa ku baaqatay, waa in laga qaado. Leanna marka waxaan haynaa yaqiin in xoolihiisii lagu yeeshay wax lagu yeeshay, soo ma jeed, xataa yaji alxilu, saasuu ka wada ilaa uga xalaaleeya la helo sabab mubiixoo xalaalaysa dhiiggii iyo naftii, ilaa la helo waxa weeyaan shaki iyo waxay ila tahay iyo male laguma geli karay, saas macna. Tayib, yaqiinta waa in la ictimaado. waxaa lamid a ruuxa masalan wax jirkii iyo xubnihiisa qaar ka mid a loo gooyo, masalan tuugnimadii oo kaleeto iyo yani waxa weyaan maaragtay xatooyadii iyo yani waxyaalaha noocaas oo kaleeto xubnihiisa iyo iyadana waa in la helo yaqiin la helo, wixii dilkiisa keenaya waa in yaqiin la helo. waa ka sharaacadu meel adag ku xidhay afar markhaati iyo meel adag baa la geeyey, ama qirasho ama afar markhaati, asalka marka taa unbaa looga bixi karaa. laakiin malamalo iyo waxay ila tahay iyo iyagoo maaragtay iyagoo istuul saaran baan arkahay iyo iyagoo wada joogaan arkahay iyo qolba isku soo xidheen iyo wax soconaya ma, saas maa abadan. kullu dalika waxa weeyaan bal intii laga warwareegi kara waa laga warwareegay, xataa waxa weeye haddiiba macnaha waxa weeye isagoo qiranahaya bay sharaacadu haddana xuduudda inay ka baajisa la isku dayay. lakiin nabigu sal alay wasalam ninkii dhihi jiray saxaabigii zinaysan jiray zinada ku dhex jiray, waa ninkii nabigu dhihi jiray sal alay wasalam markuu yidhi nebi alla yani zinaan galay xadda halaga ofi, nebigu wuxuu ku yihi sal alay wasalam ma laga yaabaa inaad uun maaragtay dhunkatay un, horta nabigu waa ka jeesaday, haddana uu dhan kalu kaga yimi, haddana waa ka jeesaday, haddana waa ka jeesaday. markuu kari waayey yuu ku yidhi ma dhici kartaa inaad u dhunkatay oodan macnaha waxway u galmoonin, ma dhici kartaa un inaad fiirisay, ma dhici kartaa un inaad taabatay, inta hadduu maruun dhihi lahaa haa faraha laga qaadi lahaa. markuu yidhi waxaasoo dhan rasuul ilahay ma jirto, wax dumar lagu samayn lahaa waxba lama hadhin, waxba ma hambaysanin, markuu yidhi ayuu nabigu sal alay wasalam kaxeeyay oo marka xadda goofi, soo ma jeed. marka waxa weeyaan macnaha yani waa in yaqiin waxyaalahan oo kaleeto mar hadday naf iyo xoolo iyo meesha ay soo galaan waxa lagu banaysan karo waa inay yaqiin la helo, waa in daliil cad iyo sabab cad la helo, maana saas wey. waalaslu sida asalka fi labdaaci furuujta asalku ah iyo galmada iyo walluxumi hilbaha dhexdooda asalku ah waalnafsi iyo nafta dhexdeeda asalku ah waalamwaali iyo xoolaha, xoolaha iyo naftaasoo lilmacsuumi u sugnaaday ruux naftiisa iyo dhiiggiisa la ilaaliyey oo sharcadu ilaalisay. wuxuu kaga ixtiraasaya lilmacsuumiya, wuxuu kaga saaraya ruux aan macsuumka ahayn oo gaalka xarbiga ah naftiisa iyo dhiiggiisu asal waxaa inuu banaayay, cagsigeeda way tan cagsigeeda way macna. tayib, kuwaasoo dhan asalkooda waxa weeyaan taxriimuhaa xaaraamnimadeeda wey, waa inay xaaraamto xataa yajia ilaa uu yimaado alxillu sababkii xalaalaynaya ilaa uu yimaado. ee fafahm fahm buu ku yidhi haddaaka allahu allaha ku hanuuniye maa yumallu waxa la yeedhinayo macnaha waxa weeyaan aan kuu yeedhinayo maqal oo fahm yuu ku leeyahay macnaha. waalaslu fii caadaatina alibaaxa xataa yajia saarifu alibaaxa walaysa mashruucan min alumuuri hayra aladii fii sharcina madkuuru, iyadii buu walisii wadaa arrimihin buu sii daba joogaa. waalaslu sida asalka fii caadaatina caadooyinka naga dhexooda ku asalkii alibaaxatu banaani wey, xataa yajia ilaa uu yimaado saarifu libaaxati banaanida midkii ka duwi lahaa ee ka leexin lahaa, ilaa uu ka yimaado sabab banaanida ka leexiya. tayib, walaysa ma aha nin buu yihi mashruucan mid ay banaanta min alumuuri arrimaha xaaluu ka mid yahay miduu banaanyahay ma aha, ama walaysa muusana mashruucan mid banaan min alumuuri arrimaha xaggooda hayra aladii kii waxaan ka ahayn madkuurun mid la sheegay fii sharcina sharcigana dhexdiisa lagu sheegay, wixii sharciga naga lagu sheegay waxaan ka ahayn arrimaha diinta ma banaana. halkaa wuxuu ku keenayaa labada beyt, midka horena waa qaacido, midda dambena waa qaacido. midka hore waa qaacidada la yidhaahdo alaslu fi lcaadaat alibaaxa, saas waxyaalaha caadooyinka asal waxa u ah inay u banaan yihiin dadka. caadaadka waxaa la yidhaahdaa oo caadaadka loo yaqaanaa waxay dadku caadaysteen oo ay u arkaan inay masaalixdooda iyo danahooda ku jirto, maslaxadiisana ay inta badan fahmi karaan oo caqligooda ku garan karaan. waxaa soo gelaya waxyaabaha la cuno, waxaa soo gelaya waxyaalaha la cabo, waxaa soo gelaya dhalka la xidhanayo, waxaa soo gelaya safar tegitaanka iyo soo noqodka iyo hadalka iyo tasarufaadka dadka caadatan iyagu caadaysteen, noloshooduna inta badanba ay ku xidhan tahay. yacni waxyaalahaasaa caadaad la yidhaahda, waxyaalahaasaa
caadaad la yidhaahdaa. Wixii marka asal waxa waa waxyaabaha waxaa kamida masalan wax kala gadashada, cuquudda masalan wax kala gadashada, wax la kala wareegidda, asal waxa weeyaan mucaamalaadka bini aadamka. Ama sharci samaawi ha haysteen ama yaysan haysanina, caadiba u tahay bini aadamku inay ku mucaamalodaan arrimaha noocaas oo kalaan. Masaalixda ku jirtana way fahmi karaan oo caqligooday ku garan karaan, soo majeed, caqligooday ku garan karaan, walow waxyaabaha qaarkood ka qarsoonaan karaan, haddana waa macquulul macnaa. ama gaashay kaga baxayaan, ama masalan cawraday ku asturayaan, ama ma ahe waxbay ku kala bedelanayaan, waa wax la fahmi karo oo macnaha waxay garan karayaan. Marka kaa waxaa la yidhahdaa caadaad baa la yidhahdaa, mararka qaarkoodna mucaamalaad baa la yidhahdaa, ayaa lagu itlaaqaa mucaamalaadka bini aadamka dhex maray ayaa laga wada. Asal waxa waa marka ibaaxa wa, asal waxa waa inay banaantaha asala ayib. Oo masalan ninkii hadda yidhahdo waan safraya, safar baan gelayaa, waxaan u socdaa masalan maraykanka aan u socdo, daliilkeen la dhihi maayo inay safarka maraykanka kugu banaan yahay sooma, daliilkeen inaad maraykanka u safri karto la dhihi maayo. Ninkii masalan maqaayada intuu tago bariis dalbado, daliilkaad bariiska ku dalbatay keen la dhihi maayo. Limaada? Lianna asal waxa u waxyaalaha caadaadka iyo mucaamalaadka dadku noloshooda ku salaysantay inay banaanta saasa asal. Ruuxu yidhaahda xaaraan bay kaa tahay, oo safarkani xaaraan buu kaa yahay, ama cuntadani xaaraan bay kaa tahay, ama heshiiskan aada gasheen waa xaaraam, ruuxaasaa laga rabaa ya daliilkaasaga laga rabaa, soo ma jeed. Masalan yani shaygan inaan cuno inay ii banaan tahay baa asal ah. Haddaad i tiraahdo shaygan inaad cunto ma banaano, waa inaad daliilka inay igu banaan in aad keento. saas daraaddeed ba ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka waxyaaluhu ka xarimay iyo waxyaaluhu u xalaalay, waxyaaluhu ka xarimay baa yar, soo saas ma yani iyagoo dhan inta la xarimay oo qur-aanka iyo sunnada marka la aado, inta laynoo diiday ee waxyaalaha caadaadka waa far kutiris. intaa wixii ka soo hadhay oo daliil ku tusaya aan lahaynin inay xaaraam yihiin, macnaha waa banaan tahay. wixii daliil loo waayo oo dhan waa banaan, wixii xaaraam noqonaya waa in daliil loo helo, soo ma jeed. marka waa qaacida naafica jiddan, qaacidadaas beytka horuu kaga hadlaya macna. wixii shaariicada xarimto, si cad ay u xarimto, ama nas ay ku xarimto, ama cumuumka qawaacida shareecada hoos gala, ama qiyaas saxiixa masalan loo keeno, yani waxyaalaha unbaa xaaraam noqonaya. inta kaleeto alaslu fi lashaya alxilu wey macnaha, ama alaslu fi lcaadaati alxilu wey, waxaa loo daliishadaa oo daliilkeedu uu yahay allah subxana wa tacala ayadiisa qur-aanka, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, allah subxaana wa tacaala waa ka idiin abuuray dhulka dhexdiisa wax yaalla dhammaantii idinku idiin abuuray. macnaha maxaa laga fahmay marka? dhammaantii idinku idiin abuuray macnaha inaad intifacsataan baa loo abuuray. haddii ilaahay idiin abuuray idiinna baneeyey, ruuxii idin yidhaahda ma banaana baa laga rabaa inuu keeno daliilkii uu ku yidhi ma banaana. ayib, taa waa midda hore, waa qaacidada hore, waa beytka hore. beytka labaad iyadana waxay macna uu kaga hadlayaa yani qaacidada iyadana loo yaqaano alaslu fi lcibaadaati altaxriim aw ilxadru ama alaslu fi lcibaadaati altawqiif. cibaadaadka marba hadduu shaygu cibaado yahay, ilaahay loogu dhowaanayo, jannaku lagu doonayo, cadaab lagaga cararayo, marba hadduu cibaado yahay, asal waxaa u ah inayna banaanayn. asal waxaa u ah cibaadadaasi inaysan mashruuc ahayn ilaa daliil loo helo. wixii daliil loo hayo unbaa cibaado noqon kara. shayga cibaado nimadkiisa haddii daliil loo waayo muxuu noqonayaa? cibaado ma ah, waa bidca markaas. soo masalan salaad baad tukanaysa, nin baa wuxuu ku yihi salaadan aada tukanayso ma sugna, wabitaali waa bidco. adiguna waxaad tiri maya waa jirtaa, kee baa daliil laga rabaa? waa jirtaa ninka yidhi baa daliil laga rabaa. limaada? lianna kani asalkiibuu ku fadhiyaayo, maadaama aada cibaadaysanayso cibaado asal waxaa u ah inaan la ogolayn wixii daliil loo helo mooye. asalkii baan anigu fadhiyaayo daliil luma hayo, adiga daliilkaad ku tukatay kan waa ina dhowadaad,
wixii keenay salaadan inay mashruucto, dikrigan aada hadda haysee sidan ah inuu sidan yahay daliilkeen, waa inaad daliil u kaato. Saas maa waad xadraynaysaa sooma, waa xadraynaysaa. Xadradii waxaan ku rabnaa waxaad leedahay waa cibaado ilaahay baa lagu dhawaaday. Annaga waxaan ogey inuu laysla ogolaa asalka shay cibaada inuusan cibaado noqon karin ilaa daliil loo helo. Nin kale xadradu waa bidco, iyo nin kale xadradu waa dikri ilaahay, kee baa daliil laga rabaa? Nin kale waa dikri ilaahay baa laga rabaa, daliil laga rabaa soo ma jeed? Nin kale mawliidka habeenkii nabigu inuu dhashay lagu waday, in laysu yimaado oo xaflad la samaysto oo nin kale, waa cibaado ilaahay baa loogu dhawaan karaa, iyo nin kale ma ahe waa bidco, kee baa daliil laga rabaa? ya midka samaynaya eele waa cibaado baa daliil laga rabaa. Laakiin nin kale ma banaano, wuxuu isagu haystaa cibaado. Waxaan naqaanay in daliil ay haysato mooyaane inaysan banaanayn, aniga asalkaasaan joogaa ee daliilka kuu baneeya keen soo ma jeed. Marka waxa way labada qaacido way iska soo horjeedaan soo ma jeed, labada qaacido cagsi bay isku yihiin. Midda caadaadka ah asalku waa inay banaanta sooma, ruuxii diida oo xaraameeya baa daliilka laga rabaa. Midda cibaadaadka iyo wixii cibaado ku saabsan asalku waa inaysan banaanayn, ruuxii baneeyaa daliilka laga rabaa. Saas marka labada qaacido isu dhow maraya. Ayib, ayadana waxaa loo deliishanayaa cibaadaadka asalkoodu inuu uu taxriim yahay ama xabri inuu yahay. Waxaa loo deliishanayaa xadiiskii nabiga sal alay wasalam, saxiix muslim ku yaalay, min xadiidi caaisha, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ruuxii camal sameeyey camalkaasoo amarka nagu uusan ku dul sugnayn waa lagu celinayaa, camalkaa waa la diidayaa soo jeed. Ayi camalin kaana, camal kasta oo nebigu amrin, oo qur-aanka laga helin, oon sunnada nebiga laga helin, oo cibaado laga dhigayo daliilna aan loo helin, ruuxa samaynaya dib baa loogu soo tuuray. Hadigu saasu nafsku yahay. Iyo aayaddii qur-aanka ahayd, am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, marba hadduu shaygu shay diini ah waa in ilaahay idankiisa la helo. Maxaa labadani ku kala gedisan yihiin? Taa hore waxaa asal looga dhigay inay bannaan tahay oo loo yidhi alaslu fi lcaadaati alibaaxa liannaha macquulatu lmacnaa, waa shay macnihiisa la fahmi karo, bini aadamku uu garan karo, cunto iyo cabitaan iyo yani waxa weeyaan iib iyo wax kala gadasho iyo waa waxay fahmi karaan sooma. Laakiin tan maxaa loo yidhi alaslu fi lcibaadaat altawqiif aw ilxadru, maxaa loo yidhi liannaha gayru macquulati lmacna, wax caqli lagu keeni kara iyo qiyaas maaha sooma. Ilaahay muxuu kaaga raalli noqonayaa oo jannadiisa aad ku helaysaa? Ma qiyaas baad ku keeni karta? ya ma ku keeni karta. Si kasta haddaad u fikirto in sharci ku tilmaamo oo ama xadiis ama qur-aan ku tilmaamo mooye, ilaahay waxa raalli gelinaya adigu kuma keeni karta, qiyaastaada kuma keeni karta soo ma. Laakiin qiyaastaada waad ku keeni kartaa, maxaa gaajada kaga bixi karta soo ma, maxaa oonka kaa saari karta, see baad wax ku iibsataa oo ku ribixdaa faa'iido ku hesha, qiyaastaa waa ku keeni kartaa. Wax macnaha bini aadamka macnaha waxa weye macnihiisa u fahmi karo waa cibaadaadka, laakiin macnahooda lama fahmi karo, qiyaasna ma geli karo, ijtihaadna laguma keeni karo. Sidaas daraaddeed asal waxa u ah tawqiif, meeshii sharcigu dhigay waa in la dhigo, wuxuusan jidaynin waa inaan la jidaynin. Saas way macnaha. Tayib, wuxuu yidhi marka sheekhu walaslu asalka fii caadaatina, caadaadka naga asalka ku ah, caadaadka marka wankaan soo sheegnayo bini aadamka yani waxyaabaha uu isticmaalo inta badan noloshiisa ku dhisan tahay, fii caadaatina caadaadka naga dhexdooda ku asal ah alibaaxatu, banaani wey, xataa yajiia, ilaa uu ka yimaado saarifu libaaxati, banaanida shaygani uu banaan yahay wixii ka leexinaya. Oo maxaa ka leexinaya shaygeenu inuu bannaan yahay, maxaa ka leexin kara? Soo daliil ma saas saarifu libaaxa bimacna waa daliil, ilaa la helo daliilkii ibaaxada iyo bannaanida ka leexinayo oo taxriim u leexin lahaa, ilaa daliilkaa la helo shaygu waa asalkiisu waa xalaal. Saas way macnaa, waa macnaha wax weeyaan waa bannaan yahay. Walaysa, ma ahaanin mashruucan, mid uu bannaanyay, mid la banneeyey maaha, mid la banneeyey maaha, min alumuuri, arrimaha xaggooda, waa arrimaha diiniga wey, arrimaha cibaadada wey, arrimaha cibaadada xaggooda wax mid laga baneeyey ma ahaanin, hayra alladii, kii waxaan ahayn, madkuurun, mid la sheegaya fii sharcina, sharciga dhexdiisa lagu sheegay,
kii sharciga lagu sheegay oo daliil loo helay waxaan ahayn arrimaha cibaadadu mashruuc ma aha, mid la baneeyey ma aha, mid la jideeyey ma aha. Beytkan dambe xoogaa waxaa laga yaabaa in fahmigiisu iska adkaado, laakiin waxaa laga wadaa mid la baneeyey ma aha oo ma banaana arrimaha cibaadadu. Al-umuur waa arrimaha cibaadadu, arrimaha cibaadaadka mid la baneeyoo la jideeyey ma ahaanin ilaa kii sharciga lagu sheegay mooye, oo ama xadiis loo helay ama aayad qur-aana loo helay ama ijmaaci salafka loo helay mooye. Kaa unbaa cibaadaadka arrimahooda bannaan, oo macnaha waxa weeyaan cibaado noqon kara. Intaa kii waayana asalkiisu waa inuusan bannaanayn, saas macnaa. Walaysa ma ahaanin mashruucan mid la jideeyey min al-umuuri arrimaha xaggooda hayra alladii kii waxaan ka ahayn madkuurun la sheegay fii sharcina sharcigana dhexdiisa lagu sheegay. Kii sharciga lagu sheego aayad ama xadiis ama ijmaac lagu helay mooye arrimaha cibaadaadka yani waxa weye ma mid la jideeyey ma aha, mid bannaan ma aha, mid layska aqbalaya ma aha, bidcu markaa gelaya macna saas wey. Wasaa'ilu al-umuuri kalmaqaasidi waxkum bi hada alxukmi lizawaa'idi. Wasaa'ilu al-umuuri arrimaha waxyaabaha lagu gaadho kalmaqaasidi maqaasiday lamid yihiin. Waxkum xukum buu ku yidhi bi hada alxukmi xukumka laftiisa waxaad u xukumtaa lizawaa'idi kuwa waxyaalaha zaa'idka waxyaalaha siyaadada dheeraadka. Meesha waxaa jira wasaa'il maqaasid iyo zawaa'id. Wasaa'ilka waxaa la yidhahdaa markaad shay doonayso waxyaabaha uu u baahan yahay u sii marayso, waa jamcu wasiila, shay kastoo shay ku gaadhsiiya wasiila la yidhahda. Maqaasidana waxaa la yidhahdaa waa shayga targetka ah ee aad doonaysay maqsadka ku ah, yoolka waa. Zawaa'idana waxaa la yidhahdaa markaad shaygii aad u socotay ee doonaysay gaadho waxa dib ka imaanaya ka dhalanaya. Almithaalina masalan salaada masalan waa maqaasid, salaadii waa maqsad. Salaadii inaad tukato waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan oo inaad sii marto u baahan. Masalan waxaa ka mid ah inaad weysaysataad u baahan tahay, soo ma? Weysadii waxay u baahan tahay inaad kacdo, soo ma? Inaad kacdo, weysadii soo diyaarsato, biyihii ismarmariso. Markaad weysisato kadib salaadii inaad aadaad u baahan tahay, soo ma? Salaadii aad tagto, intaa salaada aad u sii maraysa ee ka horeysa oo dhan waxaa la yidhaahdaa wasaa'il baa la yidhahdaa. Waad lugaynaysaa waa wasiilo, baabuur baad u raacaysaa waa wasiilo, yaani wax weyaan maaragtay waxaan ka horeeyo o dhan waa wasaa'ishii lagu gaadhayo waa. Iyadiina maxay tahay? Waa maqsadkii. Markaad salaadii tukato kadib ood maqsadkaagii dhammaysato, wixii ka dhasho oo soo noqodka masalan salaadii baad ka soo noqotay, jidkii baad ku soo noqotay, waad soo socotay, gurigaagii baad timid, waxaa ka dambeeya maqsadka ee markaad gudatay hawshaadii ka dhashay ee ka dambeeyana ee isagii ku xidhanna zawaa'id baa la yidhahda. Saddexdu marka waa isku xukum. Maqsadkaa la fiirinaya, shayga maqsadka xukumkiisu hadduu waajib yahay wasiiladiisuna waa waajib, soo maji wasiiladiisuna waa waajib. Zawaa'idda dambe ka dhalanaysana isla xukunkii bay qaadanaysa, soo maari. Masalan salaadii hadda waa waajib, inaad masaajid kusoo tukatana waa waajib, inaad lugaysa mooye ma gaadhi karta, soo ma? Lugtu waa waajib. Markaa inaad baabuur qaadata mooye ma gaadhi karta, baabuurkii waa waajib. Markaa limaada? Lianna shaygani shaygii wasiilada uu ahaa uu ku xidhnaa baa waajib ah, maadaama maqsadku uu waajib yahay wixii lagu gaadhayana waa waajib, wixii ka dambeeyey markaa kadib ka dhashana isagana isla xukunkuu qaadanaya. Haddii shayga aad maqsadkii uu sunno yahay, shayga wasiiladiisuna waa sunno, soo ma jeed? Zawaa'idda ka dambaysa ka dhalatayna waa sunno. Hadduu shaygu xaaraam yahay, wasaa'isha loo sii marayo ku gaadhsiinaysa waa xaaraam. Masalan zinadii oo kale, soo zinada yaani waxa weeyaan socodkeeda aad u sii socoto, fiirada isha ilan iyadaa sahna mogto, hadalka iyo sheekada dhex maraysa, intaan iyadiiba aysan dhicinba waxyaalaha wasaa'isha iyada loo sii marayo, gaadiidka loo sii qaadanayo, lugta loo sii lugaynayo, kullu dalika waxaan dhahaynaa waa xaaraam. Limaada?
لأنها وحي وسيلة وتهي مقصد حرام سوما جيد أيدي مقصد كي مركو دعو وحي كتبشينا وحرام سوما جيد ومثلا الزنا دي مركي دعو سي سعود كذا ووسي سعودان وادم سمين تيدون وادم مركو كسو نقضينا وصو نقض كحتى ديب ووسي هايو لوك تديب وصو هايو صو نقضينا وانلو قري هادنا دم بيجي بيكتر ساس معنا كون لأن صلاة دي بمركة هذا تكتو سي سعود كذا نوالو قري تكشد إذا نوالو قري صو سعود كذا أتكسو النقطة تقول يا كسو سعود نوالو قري وماشي اللي إله هذا يعني وحوي ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب وحا واجب كل ما يستر مينين إلا إن لهلب مويه إساقنا واجب وما لا يتم ترك الحرام إلا به فتركه واجب وحي حرامتي إن لقدتكو أين السورو بكرين إلا إن إساقنا لأي ما دموه شيء قاسي يعني وحويان لأي ما شيء سوى واجب شيء حرامتي أن لقدتك كرين إن إساقنا لقدتك مويه كتقديسه لازم بين غنيس بس معنا مركوا وقاعدة الوسائل بلا الوسائل لها أحكام المقاصد ساس الغرورية الوسائل لها أحكام المقاصد قاعدة جرتها أي ليهن قليها أن دين تلهين أصل كذا اللي هذا وحي كسوت شدة اليهود كسوت شدة قول إلى هذا يعني الغاية تبرر الوسيلة معناها وحويان مربع هذا وشدة يقصد لهذا wax kasto oo u sii mari karto oo dhan waa ku banaanta qaadadaasi aksi ku tahay qaadada oo maaha waxaan doonahayo dhan jidkan u mari karo waa ii banaaya meehe maqsadkaagu haduu saxsan yahayna jidkan u maraysa waa inuu saxsanaado hadii maqsadkaagu kharriban yahay oo arintaad u socoto aynan banaanayna wasiiladaad u maraysa waa xaraam taas macna tayib wasailul umuri arrimaha wasaaishood waxyaalaha lagu gaado marka qaadidu saas way ma la yatimu alwajib illa bihi fa huwa wajib ma la yatimu almasnun illa bihi fa huwa masnun ma la yatimu tarku alharami illa bi tarkihi fa tarkuhu wajibun saas la dhahay macna tayib mathalan salaada wajib ku loo socdo sakadi waxay u baahan tahay mathalan yaani mathalan jihadka u socodkiisa xuquuqdi gudashadeeda laazim ka ah sida xaqqa ilaahay oo kaleeto حق والدين توكل أقارب توكل زوجات توكل يعني الضومات توكل وكوكو حران توكل مثلا يعني غير بعض العرور نوالد بيل كودس واجب كوكو ما واجب كاسي مسو روبي كرت إنا الحماشة موي حمال كاسي محون نغن يمر يا واجب نغن بيل كودي واضح يسا لكن وحوغا وحاضر بتا إنا يعني وحوغا فاكي هيسي إيو يعني مكملات لما يستير بعض الرطاح لكن بيلكو دي واضح وحضور شقين يسا مكملات كاس وحقا عيوبة باهين لكن اي كمار مكران انا ضرور لما يستير مالك هو اسكا مستحب سو ماتش لان وحو يحمال كاقني نتيجة كسو بحيسا وحي دبول يسا شي تحسينات يا مكملات مالك هو هكذا هديو شي واجب وسيلة دين اي كوح رانتاين وواجب هدي شي مصنونة كوح رانتاين ومصنونة وصنة هذا شيء حرام كيد أتهينا مركا حرام من غنس ومركا واحد غنس قاعدة اللي يقانو لو يقانو قاعدة تسد درائع سد درائع شيء كسته وسيلة كسته أو حرام كيني كرته وإن لحرام كيد كسته أو حرام معناه واحد كيني كرته وإن حرام صلوا الله حرمه مثلا الله حرمه في رضا رجع دوم مركا سفيرين صوب أجنبي كلا وصلوا الله حرمه يعني واحد وهذا هذا عن معناه واحد عن هو فنين وهذا هذا الك هو فن لمال لكن هذا الكلام فنين وصوبت الله حرمي خلوده ان ميل اسكول عيد لوبان وصوبت الله حرمي هوينتو اني سفرتو محرم الان كل ذلك وحى الله حرمي من باب سد درائع وحى لغا هورتغيا فاحشه دحيتان كده لغا هورتغيا يريد كل ايمان كستو ايمان كرت ايا لخديا معنى طيب وسائل الامور ارمها وسائشودي وحيابها لغو غاري لو مرو كالمقاصد دي بي لميدي ارمي لو قستهي ee lugu socday target ka ahay ay la mid yihiin isku xugum yihiin wax kum xugum weeri bi hada xugmi xugumka laftiisa waxa ku xugumtaa li zawaidi waxyalaha zaidka zawaidka macnaheedu waxyalaha dib ka dhashay ee marka hawshi gudatay ka dhashay ee ka dambeeyay kuwaas zawaid leedan isla xugumki maqsadka ama qaayada iyaguna qaadanay xugumki maqsadka ay qaadanayaan saasi macna
waa mihaalka waa kaa sheekhu inoogu mihaalinaya maalan salaad oo kale, salaad oo kaleetu ku mihaalinaya oo macnaha waxa weyaan maaragtay wasiiladeedu maalan waa waysadii iyo usocodkii, dhammaystirkeeduna waa kasoo noqodkii gurigaaga inaad kusoo noqoto. Marka socodkeeda horena waa waajib, kasoo noqodkana sidii cibaado oo kale adoo kasoo noqdo kale lagu qoray ajirkeeda macnaha. Tayib, xajka lamida, janaasadoo la raaca kamida, ruuxa xanuunsanaya muslimka booqashadiisa kamida, kulli dalika waxa weyaan waa ama waa waajib ama waa mustaxab. Walkhata'u walikraahu walnisyaanu asqatahu macbuduna araxmaanu laakin maca alitlaafi yadbutu albadal wayantafi taathiimu canhu wazalal. Walkhata'u gafka iyo walikraahu qasbida ruuxa la qasbo, walnisyaani iyo halmaanku, walnisyaanu iyo halmaankii, asqatahu waxaa riday macbuduna midkaan caabudno arraxmaanu ee naxariista badan. Laakiin lagu noqoy warkee hadalka lagu noqoy maca alitlaafi, maca alitlaafi halaagid la jirankeeda, waxyeelid la jirankeeda, yahbutu waxaa sugnaanaya albadalu bedelkii baa sugnaanaya. Haddii khata'aaga ama ikraahaaga ama nisyaankaagu ay la jirto inaad dhib geysatay, xoolo baabi'isay, dhibaato geysatay, yahbutu waxaa sugnaanaya albadalu wixii aad geysatay bedelkiisi baa sugnaanaya. Wayantafi waxaa meesha ka baxaya atta'thiimu dembi ku xukumid ayaa canhu ruuxii gafay ama halmaamay ama la qasbay ayaa yani ka anfoomay. Wazalal iyo simbirraxadi, zalalku waa ismigii dembigi macnuu wey macna. Tayib, saddexdan arrimood waxaa la yidhahdaa khata'a, ikraaha, nisyaanka, waxaa la yidhahdaa mawaanicu lxukmi baa la yidhahdaa, mawaanicu lxukmi baa loo yaqaanaa. Khata'a waxaa la yidhahdaa oo taqriiban loo yaqaanaa khata' in uu ruuxu ficilkiisa ula qasto shay, shaygii uusan ku talagelinna ficilkiisii ku dhaco, saas macnaa. Waxaadan u qasday adiga qaab baad u qasaday, sidaad u qasaday si aan ahayn bay kaa noqotay, khata' baa la dhahaa. Masalan, waxaad rabtay inaad ugaadh dilooto, ugaadhii markaad xabadii ku gantay, xabadii waxay ku dhacday ruuxaadan arkaynin bay ku dhacday. Adiga qasadkaagu ma ahayn ruux dil, laakiin qasadkaagu muxuu ahaa? Qasadkaagu waad ugaadhanaysa, soo ma? Waxaa soo gelaya khata'a muta'awilkaa soo gelaya, ruuxii intuu daliil raadiyo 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 oo ijtihaado oo wax ururiyo, haddii uu sawaabkii heli waayo waa khata', waa khata'. Yani waxa weeyaan khata' buu ku dhacay, lianna umuusan qastin inuu gafo, muxuu islahaa sawaab buu raadinay, soo ma? Sawaabkiina asbaabtiisii waa maro, waa dadaalay, laakiin sawaabka inaad hesho ilaahay bay la jirta, soo ma? Marka waa garab maray, sawaabkii waa garab maray, khata' waay. Ficilkaaga meelaadan ula qastinba hadduu kaaga dhaco, waxaa la yidhaahdaa khata' baa la dhahaa, waa gaf, ama ta'wiil ha loo kuu geeyo, ama shubha ha kuu geyso, ama ficilkii kaa fulay oo meeshaad ugu talagalay meel aan ahayn ku dhacay ha noqdo, khata' baa kala dhahaa. Kalabaad waxa weye waa nisyaanka, waynu garanaynaa kaa shaygii inaad xusuusnayd oo markaad samayn rabtay aad halmaanto, masalan salaadii baa waqtigeeda soo galay, waad halmaantay iyadoo dhammaaday yaabad ku baraarugtay, soo jeed. Halmaanka iyo gafka, ikraahuna waa qasabka in ruux la qasbo. Qasbida laba nooca, qasbida laba nooca, ikraah uusan ruuxu wax khiyaara u furnayn, iyo ikraah wuxuun khiyaara kaaga furayn. Ikraaha aan khiyaarba kaaga furayn, mithaalkiisu waxay lahayn, waxay ku mithaaliyaan masalan inta lagu qaaday oo adigii oo dhan lagu qabsay oo sidii dhagax ahaan lagu isticmaalay, baa ilmo yaroo meel taagan baa madax lagaaga dhuftay, ilmihii yaraa waa dhintay ama nabar baa gaadhay, ama khiyaar uma lihid marka, ma diidi kartid, iskama qaban kartid, yani waxa weeye waxaad kule dhagax ahaan oo kale ama ul ahaan inta lagu isticmaalay baa meel lagugu dhuftay, meeshii baa wax noqotay ama ciddii baa wax noqotay. Ikraaha noocaas oo kalaa ikraah aad khiyaar yarna kuu furan yahay maa. Waxaa ka mid a masalan haweeneydii inta la qabsado oo laysu qabto in xoog lagaga zinaysto, wax yaroo khiyaarana kuma ay lahay, soo ma jeed? Kaa waxaa la yidhahdaa
waa ikraah, yani wax wey uusan ruuxu wax khiyaara uga furnay sidii yani ul oo kale ama dhagax oo kale loo isticmaalay, wax yar isagu iraadadiisa kuma jirto iyo doonidiisa. Ikraaha noociisa labaad kaa hore intayna ka bixin, kaa hore waa laisku waafaqsan yahay oo hadal kama joogo ruuxii inuusan wax dembiya kasoo gaadhay. Ka labaadi waxa weeye waxoogaa khiyaaraad ku leedahay, waa lagu qasbay, laakiin qasbidaa hore oo kale ma ahe, tan waxoogaa khiyaara ka furan oo doonid yar baad ku leedahay. Masalan waxaa lagu yidhi haddii aadan zinaysanin waa ku dilayna, ama haddaadan wax xadin waa lagu dilaya, soma jid kastoo zinada khilaaf ku jiro, haddaadan sidaas yeelin waa ku dilaynaa, xubin baa lagu goynayaa, dhib baa lagu geysanayaa baa lagu yidhi. Adigoo marka naftaada furanayo dhibka ka furanaya baad shaygii samaysay, meesha khiyaar ma ku leedahay mise kuweli xun khiyaar ma ku leedahay, ya wax waad ku leedahay soo ma, laakiin khiyaarkaad ku leedahay waxaan raalli kama tihide naftaada ku furo khiyaar la yidhahdaa kugu jira soo ma, kii horeoo kale marka lamid tihi kii aalle ahaan oo kale lagu isticmaalay ma tihide, khiyaar baa kaaga furan, laakiin khiyaarka kaaga furan waxaadan u qaadanaynin oo macna wax wey aada sidaa u samaynaysaa naftaada ku furaad leedahay, laakiin raalli kama tihid ficilkan, laakiin naftaadaad ku furanaysa. Kaa dambana waa nooca labaad ee ikraah la yidhaahdo, isagana sida loo badan yahay ruuxa wax dembiya kasoo gaari maayo. Allaahumma haddii hal lagugu qasbo waa la isla ogolayay iyada inaadan samayn karin, haddii lagugu qasbo in aad ruux muslim a disho, haddii kale waa lagu dili, markaas ma dili karta. Limaada? Leanna naftaada inaad furato oo naf lamida ku furato jumaac iyada haddii lagugu qasbo xataa naf bini aadan in naf yani waxa weye macsuuma ama ruux muslima naftiisa inaad dili karin, naftaydan ku furnaya daraaddeed. Laakiin wixii ka sokeeya masalan inaad kalimatulkufri ku dhawaaqdo, kalimatulkufri inaad ku dhawaaqdo haddii lagu yidhahdo yani waxa weye gaalow ama ilaahay wax ka sheeg ama nebiga wax ka sheeg ama islaamnimada wax ka sheeg ama kelimatu kufri ku dhawaaqo, haddii kale waa ku dilaynaa oo istidhaahdo wallaahi aada u badiso malahaaga haddaadan ku dhawaaqin waa ku dilaya, waxaa kuu furan oo xaq u leedahay inaad kelimatu kufriga ku dhawaaqo, mana gaalowes ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu biliimaan. Ma aqaan nin buu ninu ahaa shalay buu weydiina, wuxuu yidhi muslimiintii ku xidhnaa Guantanamo baa waxaa lagu yidhi ninkii jihaadka inkiran ha la sii daayo, ninkii jihaadka ku adkaystana ha la hayo. Marka labay u qaybsameen oo qaarna waxay yidhaahdeen jihaadkii inkirnay mana jiro oo in lasoo daayo hadda laga yaaba, qaarna waxay yidhahdeen anagu inkiri mayno, jihaadku waa jira ama nahaya ama waxaa doontaan samay. Markaasa waxaan ku yidhi waa u banaantay, waa u banaantay inay yidhahdaan jihaadku ma jiro. Limaada? Lianna kalimatu lkufri iyo kelimatu shirkiba hadduu ilaahay ogolaado ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'innu biliimaan, adoo qalbigaaga ku sugan yahay inuu jiro, haddaad adoo ku fakanaya aad tidhahda ma jiro, waxba kaasoo gaadhi maayo, naftaas ku badbaadinaysa. Saas ma saxaabigiiba saas waa qisada ay aayaddu ku timid, saas qisa noocaas oo kale man saas wey. Marka ikraaha noocaas wey macnaha. Intaasi marka waa beytka hore, beytka hore yacni gafka, halmaanka iyo qasabka labadiisa nooc. Intaas wuxuu ina yidhi sheekhu asqatahu macbuuduna alraxmaan, wuxuu riday allah ridayo allaha naxariista badan caabudno ayaa riday. Wuu riday maxaa laga wadaa? Wuu riday waxaa laga wadaa addoonka dembi kasoo gaadhi maayo, addoonka dembi kasoo gaadhi maayo, khaladku intuu doona ha la ekaado. Laakiin marba hadduu gaf kuu geeyo ama uu kuu geeyo masalan lagugu qasbo ama ma ahe masalan halmaan kuu geeyo, dembi ilaahay kaaga qabsan maayo. asqatahu macbuuduna araxmaan, saasaa laga wadaa xadiidkii nabiga ku fadhiya salawatu rabbi wasalaamu calayh, rufica can ummati alkhata'u waalnisyaanu wama istukrihu calayh, ummadayda waxaa laga kor yeelay buu nabi sal alay wasalam, yani waxa weye gafka, halmaanka iyo wixii lagu qasbo buu nabi salawatu rabbi wasalam, saddexdooda waxaa la yidhahdaa mawaanicu lxukmi baa culimada dhahay, mawaanicu lxukmi baa loo yaqaana. Ayib, taasi waa midaa. Beytka dambe wuxuu kaga hadlayaa waxaan gafka khaladka gafka yani khaladka gafka kaaga dhacay ama halmaanka kaaga dhacay
ama lagugu qasday, hadduu bini aadam wuxuu leeyahay dhib u geystay, wixii uu geystay ruuxii waa la qasbay, ha layska daayo, la dhihi maayo, waa laga rabaa. Soo ma jirto? Wixii aad geysatay inta lagugu qasbay, ilmihii aad yani wax weye qasab masalan waxwey inta lagugu dilriday saa wax ku noq, ama mehe waxa weeyaan wi xoolihii cun lagu yidhi haddii kale waa ku dirina eed cuntay, ama wixii halmaan ahaan kaaga dhacay, ama wixii ismoosiis iyo gaf kaaga dhacay ee bini aadam, laakiin xuquuqdiisa ku saabsan damaanadii iyo bedelkii wixii aad geysatay bedelkiisii waa lagaa rabaa. Laakiin maxaa lagaa kor yeelaya oo lagaa qaadaya? Dembigii baa lagaa qaaday, dembigii baa lagaa qaaday. Soo ma jeed? Farqi baa udhexeeya macnaha, yaani ma dambaabayso ilaahay agtiisa dembi lagaga qori maayo, laakiin wixii aad geysatay kaa dhacay, wixii ka dhashay waa lagaa rabaa, wixii ka dhashay waa lagaa rabaa, waad gudaysaa macna saas weyaan. Oo damaanad yani wax weye waa inaad damiinto wey macna, ama u qasad ama huqasad. sababta waxay leen culimmadu yani sideedaba damaanku waxaa la yidhahdaa addamaanu murattabun cala nafsi alficli, suma jeed, walithmu murattabun cala almaqaasid. saas damaanada wixii aad damaanayso eed gudayso waxay ku xidhan tahay uun ficilka basay ku xidhan tahay, ama u qasad ama ha u qasad, ama ha lagu qasbo ama lagu qasbo, ficilkay ku xidhan tahay. laakiin dembigu isagu wuxuu ku xidhan yahay uqastida. In dembi lagugu xukumo waxay udhanta ku xidhan tahay inaad u qasado shay. Ruux la qasbayna uma qastin shayga, ruux gafay oo ismoosiis uga dhacayna uma qastin, ruux halmaamayna uma qastin. sidaas daraaddeed dembi ma jiro. laakiin damaanadii waxay ku xidhan tahay iyadu ficilka basay ku xidhan tahay, ama maqsad ha la jiro ama yuusan la jirin, qasad ha la jiro ama yuusan la jirin, murattabun calaa nafsi alficli. ayib, damaankana damaanku waa murattabun calaa nafsi alficli, ismiga iyo dembiguna waa murattabun cala almaqaasid, qasadka iyo qalbiga isagu ku xidhay. saddexdan marka ruuxu uma qasbin, saas daraaddeed baa dembiga loo koryeel macnaha, oo dembi uusan u jirin macna. ayib, walkhata'u gafkii iyo walikraahu waa meesha macnaha marka yani waxa wey culimmada mujtahidiinta, culimmada mujtahidiinta ee ruuxa muslimka ah ee ijtihaaday, ee intuu diin raadiyey dadaalay, marka kadib ama khata ku dhacay ama macsiyo ku dhacay ama sawaabkii garab maray ama ma ahe shay bidca ku dhacay, maadaama ijtihaadkiisii uu sameeyey khata'na ka dhacay, markaasi waxa weeyaan la ta'siimin maayo, waxaa laga wadaa xukumka arrinkaa ka laazimaya lagu qaadi maayo, oo lamana tabjiicinayo, lamana tafsiiqinayo, lamana takfiirinayo. masalan shubha ku dhalatay wuu ijtihaaday, kufri buu ku dhacay, ma takfiirinayna ya ma takfiirinayna. limaada? lianna waa khata, ilaahayna khata ummaddan waa u dhaafay. rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa, xadiiska nabiga waxaa ku sugan inuu rabbi yidhi waay waa idinka yeelay rabbiyo, waxaan halmaano halmaan nooga dhaca ama gaf nooga dhaca ha noo qaban, rabbina waa yahay buu subxaana watacala. suma jeed, marka hadduu kufri ruuxu ku dhaco isagoo muta'awil ah oo uu gaf uga dhaco, ismoodsiis uga dhaco, kufrigii xukumkiisii laga dhalin maayo, la takfiirin maayo ilaa shuruud kale leh. hadduu isagoo muta'awila khata uga dhaco, bidca uu ku dhaco, khata'na uga dhaco, la tabdiicin maayo ilaa xujada lagu oogo. soo ma jeed? oo shubhada laga saaro oo ta'wiilka laga saaro. wa kadalika waxaa la mid a macsiyo hadduu ku dhaco, macsiyadii xukumkeedii ka ratimayo lagu qaadi maayo ilaa la ogaado, macnaha waxa weeyaan ilaa laga saaro jahliga ku dhacay laga saaro, ama macnaha khata uu ku dhacay laga saxo, macnaha saas weyaan. ayib, masalan khamru cabay, khamru cabay kaba soo qaatay, khamradana wuxuu mooday inay u banaantay, khamro uma haystaba waxa, ama islaamnimadiisa iska cusuba wuxuu moodayaaba waxyaalaha iska cabbi karay. xukumkii ka laazimaya khamrada cabitaankeeda lagu qaadi maayo ilaa loo sheego, soo ma jeed? wuu zinaystay, laakiin wuxuu moodayay zinadu inay iskaba banaantay, waa iska cusubay, islaamnimadiisa iska cusub masalan, ama wuxuu moodayay inaysan qaabkan uu sameeyey ayna zinaba ahayn, markaasi waxa weye waa mukhti, waa gafay xukumkii lagu qaadi maayo. ismigiina waa laga rafcinayaa, khatiina waa laga rafcinayaa, laakiin wixii ka dhasha oo yani waxa wey itlaafiyo ama uu baabiyo ama dhib u geysto, markaasi waxa wey waa damaanaya, saas macna. walkhata'u gafkii iyo walikraahu qasbidii walnisyaanu iyo halmaankii asqatahu waxaa riday macbuudunaa midkaan caabudno
alraxmaanu ee naxariista badan. alraxmaanuda wuxuu ka wadaa bimacnaa intan inuu ilaahay addoommadiisa ka tuuro oo ka dhaafo waa naxariis, laana ilaahay subxana watacala bini aadamku u ogyahay, bini aadamku iyo dacfigiisa buu ogyahay. Yani waxa weye halmaanku wuxuu iska celin kara maa inuu ismoosiis wax uga dhacay iyo gafna iskama celin karo soo ma, in la qasbo inay wax uga dhacaana iskama celin kara. sidaas daraaddeed ilaahay naxariis uu naxariisanayo buu arrimahan dembigooda ilahay ka dhaafo subxana watacala bini aadamku macna marka waa naxariis. Laakiin laguse noqoyo buu yihi hadalkaa waxaan kaga noqonaynaa maca alitlaafi ya itlaafa waxaa la yidhahda halaagidda shayga markaad halaagto ama dhib u geysato, halaagidda shayga aada halaagto la jirankeeda khati'i ikraahi nisyaankii oo maca alitlaafi halaagid ama wax u geysasho la jirankeeda ah yahbutu waxaa sugnaanaya albadalu bedelkii baa sugnaanaya. maxay buu bedel ka yahay? shaygii aada wax u geysatay bedelkiisii baa sugnaanaya oo ruuxa qoortiisa ku sugnaanayo lagu yeelanaya macna wuu damaanaya macna. ayib haddiiba bedelkii lagu yeeshay maxaa meesha ka baxay marka? wayantafii waxaa anfoomayo meesha ka baxaya atta'siimu dembi ku xukumid canhu xaggiisa waa ka anfoomaya, in dembi la saaro oo masalan la yidhahdo wuu dambaabay, xad la saaro, bidca lagu xukumo, fisqi lagu xukumo, takfiir lagu xukumo, meesha waa ka baxaysa. wayantafii waxaa anfoomaya atta'siimu dembi saarid ayaa canhu xaggiisa ka anfoomaya wazalal iyo simbirixo, in simbirixo lagu xukumo iyo khalad inuu galay, taasaa macnaa wax weeyaan meesha ka baxaysoo ka anfoomaysa. laakiin wixii ka laazima ficilkiisa ee ka dhasha macnaa waxa uu dhib geystay taa bedelkiibuu damaanayaa, wixii ka bedel ahaan lahaa iyo ciwadkeedii ayuu damaanayaa macna. hada wabilahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina muxamedi wa cala alihi wasaxbihi wasalam. waxay dhahaan yani su-aashu waxa weeye su-aashu waxa weye masalan ikraaha kiisii ruuxa loo isticmaalayo sidii aallo oo kaleeto oo inta la qabto lagu tuuray, ma ruuxa dhibka geystay baa damaanaya mise ruuxa dhagax ahaanta loo isticmaalay miya? jawaabtu waxa weeyaan ruuxa gacanta leh adiga intuu ku isticmaalay ku tuuray ee kugu tuuray baa asal ahaan iska leh, isagaa bixinaya, isagaa damaanada gudaya macnaa oo damiin ah. laakiin asagii haddii la waayo adiga meesha ka bixi maysa, laanna waxaa la yidhahdaa yani waa mubaashir iyo musabib baa la yidhahdaa, waa mubaashir iyo musabib. adiga yani waxa weye adaa ku duldhacay shaygan, adigaa ku duldhacay, adigana mid kalea kusii dafciyay. adiga marka waxa weye ilmahan adaa lagu raacanaya, adiguna waxaad u raacanaysaa kii kusoo tuurad u raacanaysa, saas way macnaa. yani waxaa la yidhaahdaa ida ijtamaca asababu waalmubaashara sidaduba qudima almubaashara la yidhahda, mubaasharada iyo sababka hadday kul mubaasharadaa la hormarinaya, mubaasharadaa la hormarinaya. masalan waxay ku mithaaliyaan nin baa masalan guri 20 dabaqa buu ruux kasoo tuuray, ruuxaasi inuu dhimanayo shaki baa ku jira? shaki male inuu dhimanayo. intuu dhexda kusoo jiro dhulka kusoo dhow yahay waa intaad seef qaadatay baad qoorta ka goysay, kiine bixinahay ya kii seefta ku gooyay baa bixinahay, soomaaliya saa lagu leeyahy. laanna kaas markii hore soo tuuray markan wuxuu noqonayaa musabib buu noqonayaa, kan dambena mubaashir buu noqonaa. yani qaacida jirta la yidhaahdo ida ijtamaca asababu waalmubaashara qudimat almubaashara cala asabab ilaa axyaana, marmar baa jirta sababka la hormariyo. wabilahi tawfiq. eyga waa lagu ogaadhaa marka shareecadu waxay tidhi eyga haddii wax la baro oo qaabka ugaadhsiga la baro oo uu barto qaabka wax loo qabto, ugaadha markuu qabtana uusan cunaynin ruuxa u haynayo, waxaa la yidhaahdaa kalbun mucallam baa la yidhahdaa, waa ey wax la baray. eygaasi waxaa loola dhaqmayaa sidii birta aada gacanta ku haysayd wax ku gowracayso kale uu ka dhigan yahay. markaa bismillaahi baad dhahaysaa, waad diraysaa ugaadhii markaad aragto
bismi illaahi intaad tidhaahdaad eygii fasaxaysa, eygii ugaadhii buu eryanaya, ugaadhii buu qabtay, ugaadhii way baktiday, soo ma way dhimatay, waa dhimatay, ugaadhaasi way ku gawracantay, laanna eygaad soo dirsatay bismi illaahi baad ku soo dirtay, sidii mindidaadii oo intaad dirtay ku dhacday oo kale waa, soo ma. Marka meesha uu qabtay oo afkiisu qabtay, meesha unbaa ma la iska goynayaa, ma la dhaqayaa, hadal fuqahadu ku murasan yihin. Laakiin iyadu inay waxay qabtaan bismi illaahina ku qabtaan, eyguna uu yahay ey wax la baray sharti, intaa haddii laga helo qur-aankuna waa sheegay mid ah, xadiidka nabigana waa ku sugantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana macnaha masale laysla ogol yahay, waa shareecada yani waxyaalaha ay ruqsaysay ee fududaysay ayay ka mid tahay. Laakiin eygu waa inuu mucallam yahay, waa mucallam, waa inuu yahayo waxaa lagu garanayaa ugaadha markuu qabto hadduu cuno. Nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, isagaa qabsaday buu nebigu markaas. Hadduu markuu qabto uu dul istaago adiga kugu simo uu kula sugana, aduu kuu qabtay markaa, soo ma jeed. Marka yani waxa weye waa xukum khaasa wa. Marka midda uu imaamu maalik leeyahay, waxba u dalishaday imaamu maalik eyga inuusan nijaasaba ahayn buu u dalishada, halkaasayba maraan fuqahada qaarka oo toddoba goor dhaqas oo lama dhigo. Wuxuu leeyahay waa laysku addoonsaday oo waa un cibaad ahaan baa laysugu addoonsaday, laakiin nijaasinimo ma abule, tanuuna dalishanaya, inkastoo sida sawaabka ay tahay inuu nijaasan yahay, saasaa xoog badan inuu nijaasan yahay eygu, oo macnaha wax kaadidiisi iyo saxaradiisi iyo caliyadiisi iyo afkiisi ay nijaasa tahay, oo toddoba goor layska dhaqayo. Haddana waxa weye ugaadha markuu qabto meeshuu qabtay, ma la dhaqayaa, ma la goynayaa, taasi waa hadal kale way fuqahadu ka muransan yihin. Ya jirkiisa hadduu ku taabto, jirkiisa wax macnaa ma leh, jirkiisa kore oo iska ingegan taabashadiisu waxba waxba ku gaadhsiin mayso nijaaso ma. Waxa nijaasada waxa weeyaan waa caliyadiisa, kaadidiisa, saxaradiisa, waxaas wa waxaas wa xela nijaasa bilahi ta. Ya ha dhogortiisa qoyan hadduu kugu taabto xataa wax nijaasanimadiisa ku tusaya ma jiro. Waxa ka qoyan hadduu ama biyo yahay ama wax kale yahay oo uusan markaa ama kaadi ahayn ama wax yacni wax weeyaan waxyaala isaga ka soo baxay aynan ahayn, oo ay ma biyo ka qoyan yihiin ama caano korkiisa ka qoyan yihiin, dhogortiisan kore wax ku tusaya inuu nijaaso tahay ma jiro. Laakiin nijaasanimadiisa meesha shareecadu ku sheegtay waa caliyadiisa iyo meelahaas wax. Billahi tawfiq. Su-aasha waxay leedahay makruuha ma laysku ciqaabaa? Makruuha xaaraamta ka sokeeya oon xaaraamta ahayn laysuma ciqaabo. makruuha waa wixii yacni shareecadu ay qabto in ayna fiicnayn, xaaraam ma gaarsiisna laakiin waa laga fiican yahay, ma fiicna in layska daaya fiican, laakiin hadduu ruuxu sameeyo aan dembi ka soo gaadhayn baa la yidhaha, taasaa makruuha la dhaha. Laakiin inta badan badsigeeda haddii la badsado marka dambe xaaraamtay u tagta, waa kii nabigu dhihi jiray sallallahu calayhi wasalam, waa kii xadiisku ahaa wama waqaca yani muxuu ahaa mushtabahaadka markuu ka xadiiska mushtabahaad waqaca fi lxaraam karaaci yarcaa xawla lxima, ruux hadduu makruuhaadka badsado marka dambe qasab inuu xaraam ku dhacay. Laakiin ka makruuhaad ahaan markay tahay oo ma aha makruuh kasta, makruuhaadka qaar xaaraama jira oo karahada karahatu taxriim iyo karahatu tanziih u qaybsantay, shayna waa makruuh laakiin karaahadiisu xaaraam bay gaadhsiisantay, kaasi waa dembi. Shayna waa makruuh laakiin karaahidiisu ma gaadhsiisna xaaraam, kaas dambi kama yimaado. Su-aashana waxay leedahay waxaa laga yaabaa markaad dollar dirsanayso, baryo kale markaad dirto oo maanta kale bixinayso inuusan isku qiimo ahayn marka ka waran, waxaan u malaynayaa inay tahay tan xawaaladaha oo iga sii dirmiya layska sii diro. Iga sii dirtaas inaad ogaataan aada bay u baahan tahay, iga sii dirtaasi waa ribo, iga sii dirtaas riba ku jirta. Nabiguna sal alay wasalam ribada mid ka cunaya iyo ka cunsiinayaba waa lacnaday, kan qaadanaya ee shirkadu u furan tahay iyo kasaa kula mucaamalanaya dadweynaha ah ee iga sii dir leh, labadaba nabigu waa lacnaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Say ribo ku tahay, waxay ribo ku tahay shirkadu markay lacagta kuu sii direyso waa lacag ay ku daymisay,
maxaa yeele waa lacag lagaa sii bixiyey, berina inaad soo celiso lagaa rabo, macnahana waa dayn. Lana daynta in adiga lagu siiyana waa dhici karta oo dib lagaaga rabo. Ruux aad rabtay in la siiyo, in la siiyana waa dhici karta oo markaa inaad guddo lagaa rabo. Dayntu labadu waa noqotaa, marka waa dayn, waa dayn shirkadu kaasay bixisay, wa kusii daynaysay. Dayntuna shareecadu waxay qabtaa dayn waxa la yidhahda sidiisaba ganacsi ma gasho, waxbana lagama faa'iido, lagamana intifaaco. qaacidadu waxay leedahay kullu qardin jara manfacatan fahuwa ribaa, dayn kasta oo ruuxii bixiyey manaafacaad usoo jiiday